musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweyne ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa socota weli dhageysiga qudbadahooda. Si warbixin arintaasi ku saabsan oo noogu soo diray wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Muqdisho. Kalfadhigii koowaad kulankiisii lixaad ee maanta wadajir labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa jandihiisu wuxuu ahaa dhaarin xildhibaano cusub iyo hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaana intii aan la gudagelin khudbadda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, halkaasi hadal ka jeediyay guddoomiyaha guddiga ilaalinta isbeddelka geedi socodka doorashada madaxweynaha iyo anshaxwanaha Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. maanta macaluul ayaa ka taagan afar sannadood horteed sidaasay ahayd. macaluush wax rabbaaniya maaha, biyo la-aantaa rabbaaniya, balse macaluush waa wax bini aadam abuuray. ninkoo halkaa fadhiya uu dadkiinii balanbalsan yahay, dadkeeniina balanbalsan yahay, caruurteennii ahay noqotay agoomo, goblan hay wada noqdeen, ya hurdo inooma taalo, wax dangaari inooma taalo, waddan kufariheenni wuu ka baxayaa, ilaahay kama dhigay wuu ka baxayaa. hadday dhinaan innukuna horgelin oo ay dhinaan xalkii loo baahnaa iyo gobolnimadii loo baahnaa keenin. markaas waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalka anigoo ixtiraamaya guddoomiyuhu waqtigii uu siiyey. oon ka soo yaraynaya intii markii hore aan isku ogeyn, ilaahay baa inagu dhaarinay. ilaahay baan idigu dhaarinay dadkaa masaakiinta u waran ee inisoo eegaya. ilaah baan idigu dhaarinay halu weyna, ilaah baan idigu dhaarinay wi halu noqda, ilaah baan idigu dhaarinay ka saara xabaasha qalka ay u saaray. intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay dhageysashada khudbadda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo maanta sagaal ka mid ahi baarlamaanka ay ka horjeediyeen khudbadahooda iyo ajendahooda siyaasadeed. waxaan rajaynayaa dadaa yidhaahdo insha allah inaan telefoon bala qaado in haddaan rasbaysisaan aan xukuumadda asoo dhiso insha allah ilaahi tacaala afar sano isla wasaf wixii loo igmooday iyo hadafka loo igmoodo dhan inuu dadka ka hadlo waxa weeye sideedaba waxa asaasa runtii umada soomaaliyeed markaas waxay fiirinaysaa oo baarlamaankan shaqadejinta xukuumadda dhamaanaysa in si uu sheegayay hadda ninkii ugu horreeyey dadka ay ka saaraan dhibaatada iyo runtii ku haysatay ilaatan sano dambeysa. dhibaatooyinka kale ee haysta Soomaaliya sida kalsooni darrada dhex taalla shacabka oo hortaagan midnimo siyaasadeed, cadaalad darro iyo wixii kaloo soo weliya musuqmaasuqa isi saameynayaan. mid walbana ay rabto in wax laga qabto, nabadgelyadu waxay u baahan tahay siyaasad, hadaf, hoggaan fiican, ciidan tababaran, maamul iyo dishibliin, qalab dhaqaale, garsoor iyo kormeer iyo dabagal. marka howlahaasoo dhan waa wax isku xiran, waxaasoo dhanna waxaa lagu fulin karaa waxa weeye xalku wuxuu yahay helitaanka maamul dowladeed oo fuliya howlaha loo baahan yahay oo isku xiran. waxaan ugu talagalay waddankan inaynu insha allah ka wada shaqayno. macnaheedu ma aha inaan haddii ilaahay ku horyahay kadibii tali ahay talada dalka 329-ka baaska leh walaalaynu ku noqonaynaa, un eediirkeed baynu ku noqonaynaa insha allah. laakiin waxaa laydinka rabaa idinka maanta inaad kala doorantaan yaa soomaali ah yaa sahayn. waxa aniga hadaysiga uu yahayna yaa soomaali ahayn. xilliba waa shafatigiin waxaa kala dooranaysaa inaad sidii guddoomiyaha baarlamaan aad raaligelinsiisa kuwa idinka dambeeya oo tiraahdaan markaad qali geysatay wax waa idiin qaban weyo oo dana shaksiyan qaadan ama kuwii axyaa wadani ee iswaayasha ahaa oo midnimada soomaaliyeed keenay jidkooda qaadaysaan waddankan badbaadihiisa horseedkeed ka noqonaysaa. dumarka soomaaliyeed, haweenka soomaaliyeed oo iyaguna qayb weyn ka qaatay baarlamaankan hadda, aad baan ugu faraxsanahay inay kusoo bateen, laakiin aysan dhamaystirmin boqolkiiba soddon. laakiin waa taariikh, waa arrin taariikh ah. waxaan aaminsanahay midnimada soomaaliyeed inay u baahan yihiin madaxweyne soo celiya xidmadda iyo karaamada qaran badbaadiyana dadka diinta iyo dalka daryeelana ahna weynka dhabta ah ee dayata
waxaan aaminsanahay inaan buuxin karo dhammaantii qodobadaas amar kusoo sheegay. Sidaa darteed waxaan si sharaf leh oo xushmad leh idinkaga codsanayaa igoo tixgelin lahaa taladeeda inaad igu aalintaan bidoontaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maysan kartaan manana gaarsiin kartaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad maanta Soomaaliya u hilisaan filinka fursadahaysteen. Waa mahadsantiin. Waxaan waxa dhihi karaa wax kaal ma aha. Shabaab waxay ku dagaalamayaan saddex prinsibal weyn. Qof bannaanka laga soo kiraystay oo ay ku xukumaan inuu murtad yahay. Qof shareecada aan ku dhaqmin oo yidhaahda waa murtad mu'akkad. Iyo qof ciidanka jooga meesha oo ilaahay waa occupying force iyagoon dagaalkooda wax xaraam. Anugu haddaba waxaan ahay nin dabadda laga soo kiraystay maahay, Soomaali waa jiraan. Jeefkaygaan ku socdaa, caqligaygaan ku socdaa, damiirkaygaan ku socdaa, Soomaalinimadaydaan ku socdaa. Ima xukumi karaan waa murtad ma oran karaan. Labo, shareecada Islaamka anaa iyagu ku horreeyay. 2004 baan watay, iyagoon 2006 ka yimaaday. Ka waxaan ii sheegaya waxa weeye, waan kusoo gabagabeynayaa afarta sanoo soo socda haddaa rabtaan rag badan baa waxa waa dagaalamayna, waa yeelayna, ama Soomaaliya anagu war cabdullaahi Sufyaan ka dagaalsanaan. Waryaa Sheekh Shariif inuu ahaa waa wiilashii tan dhalay yaa ma garab islaam ka qaadi karaa. Warduu haysan Xasan Sheekh afartii sano waxay ku dhammaatay, dagaalkay ku dhammaatay. War maanta ma Soomaalida haday dagaal la hogaamanayo. Faadmo Sheekh Cabdullaahi Aadan.